qaar ka mid a maamulka iyo howlwadeenada t v ga daynayle oo iskood ku soo abaabulay isla markaana ka soo kaxitumay magaalada muqdisho ayaa deeq iskugu jirta raashin dhar iyo maacuun bustayaal gaarsiiya dadkii ka soo barakacay biyobaxyadii uu sameeyey webiga shabeelle gaar ahaan dadka ku nool magaalada beledweyne waxaana wejiga labaad ee deeqdan ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qoys nimco xuseen cismaan oo ka mid a wariyaasha muqdisho ahna lafdhabarka howshan soomaalinimada u waday xilligii uu soo bilaabay fatahada webiga shabeelle ayaa ud mahad celisay cid walba oo ku dhiiratay in la garab istaago walaalaha soomaalida ee saameynta ay ku yeeshay fatahada webiga shabeelle bismillahi raxmaan raxiim maanta halkan waxaan u joognaa in aanu ku qaybino deeqaan ugu talagalnay walaalaha beledweyne ee ka soo barakacay fatahaada uu sameeyey webiga shabeelle ee dhaca deegaankan ama gobolkan hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne oo xarun ah gobolka hiiraan runtii deeqdan waxay ka imaatay walaalo soomaaliyeed oo kala duwan oo ku kala nool dalka iyo daafaha caalamka inta ugu badanna waxaa gacantiisa ka timid walaalkeena axmed sheekh cali kalaay oo isagu ah milkiilaha xarunta t v-ga daynile oo aan rajaynayna mar dhow inuu hawada soo galo deeqdaas iyo kalaay oo inagula sugan halkan soo gaaray gobolka hiiraan mar dhow uu hadli doonaa halkan waxaa ka taagan xaqiiqdii markii laga hadlo baahiyo badan oo duruuf badan runtii ay ka muuqato dadkan saameyntay ku yeelatay fatahaada webiga shabeelle walaalaha soomaaliyeed ee ku nool halkan uma baahna keliya cunno waxay u baahan yihiin in guud ahaanba marka laga shaqeeyo sidii nolosha caadiga ahayd ee gobolkan dib ay ugu soo noqon lahayd marka xaqiiqatan aanu ka hadalno guud ahaan deegaanada halkan ma jiraan goobihii waxbarashada ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka oo waxaa saameyn dhan walbaahi ee keeyey fatahaada uu sameeyey webiga shabeelle inta ugu badan dadka halkan aanu deeqda gudoonsiinayna waxay ka kooban yihiin ku dhawaad 200 oo qoys waxyaabaha halkan aanu ku bixinaynana waxaa ka mid ah cunnada kala duwan bini'aadanka u baahan yahay iyo dhar sidoo kale waxaa ku jiro maacuuntii oo nolosha as-aasiga ahayd guryaha aanu rabno inaan ku baddhigno si guud ahaan halkaa looga baaqsado si guud ahaan annaga awooddeena halkan aan ugu mideenno dhallinyaro soomaaliyeed ee walaalo soomaaliyeed oo ku kanool qurbaha ayaa inta ugu badan isxilqaamay annagoo midigteena ku soo aaminay in deeqdan aanu gaarsiino walaalaha sida dhabtaa u baahan maalmahan dhanna halkan waanu ka wadnay deeq bixintan waxaan rajaynaynaa walaalaha kale ee soomaaliyeed in ayagana ay ka garaabaan marka xaqiiqda aanu ka hadalana duruuf adag ayaa ka jirta magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan axmed sheekh cali kala oo isagana qayb weyn ka qaata hawshan gurmadka ah ayaa ka hadlay madasha bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat daawadayaasha qiimaha qaylahow waa kaalmadii labaad oo t v-ga dayni loogu talagalay dad ku dhibaataysan magaalada beledweyne shalay 28 qoys oo aad ujeeddaan waxaan ka codsanaynaa dadka soomaaliyeed ee walaalaha ah dadkaas dhibban oo walaalaheena in kaalmo lala soo gaaro si deg degana wax loo siiyo maadaama ay u baahan yihiin kaalmo oo t v-ga dayni loo gurmanayo walaalahood wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka hir shabeelle cabdikariin cali nuur ayaa shaaca ka qaaday in t v-ga daynina oo noqday warbaahintii ugu horreysay ee usoo gurmatay fatahaada uu sameeyey webiga shabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan maanta waxaan joognaa maalinta labaad ee t v-ga daynile oo siinayo qoysaskii ka soo barakacay fatahaada maaragtay webiga shabeelle ee magaalada beledweyne oo ay ugu talagaleen maaragtay raashin isugu jira saliid iyo buri bariis iyo dhar iyo maacuun ay isugu jirto waxaan leenahay ilaahi subxaanahu watacaala ajri xasanada idinka siiyo sida nidaamka leh sida maaragtay wanaagsan aad noogu soo gurmateen waxaan idinka rajaynaynaa wanaaggii aad noo qabateen ilaah idinka maaragtay abaalmariyo xasanaadna idinkugu bedelo waxaana maaragtay waxayna markhaati ka tahay gurmadka ay keeneen maaragtay reer muqdisho inay reer daniile t v-ga daniile uu yahay gurmadkii ugu horreeyay ee naga soo gaara magaalada muqdisho waxaana leenaha waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo maaragtay noo soo gurmata wax kasta oo naloo keenana waa aqbalaynaa haddii ilaah yidhaahdo wax nagu yar ma jiraan wax nagu badanna ma jiraan wax kasta waxaa nooga daran dadka inay gacanteena wada gaarto haddii ilaah yidhaahdo si kasta ee noqotana waxaan isku dayaynaa inaan wada gaarsiina haddii ilaah yidhaahdo waan uga mahad celinaa t v-ga daynile wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu